aan raba maanta halkan in aan ka caddeeyo in aan iska casilay ururkii aan ka mid ahaa ee barwaaqo urur siyaasayeedka hogaankiis aan ka mid ahaa sababtuna wax kale maaha waxa weeyaan xaaladda cakirana ka taagan gobolka sool magaalada laascaanood iyo mawaaqiftaigaga aadan iyo fekerka iyo hadalka aan ka qabo in aanay saamayn taban ku yeelan ururka barwaaqo in aan si khaldan loogu adeegsan oo iyaga lagu wax yeelayn inaanay u aanoobin mawaaqiftayda sababtu waa taa sabab kale ma jirto aad baan u mahadinayaa guddoomiyaha docor maxamed cabdi gaboose nin sharaf leh wax weyn ku soo kordhiyey umadda siyaasiyan iyo xag dhakhtarnimaba aad baan ugu mahadinayaa fursadda u siiyey iyo kalsoonida siiyey sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa odayaashi ohan la soo shaqeeyey xisbiyadii hore sida ucid jineer faisal yana wa leey mahadsanidin muddadaan soo wada shaqeynay intaa haddaan ka gudbo sidan lo wada socono waxaa ka taagan gobolka sool xaalad aada u xanuun badan wayna muuqatay qaraxan ka dhacay sool hadda la isweydiinayo lagu hambeberay qof kastoo xogogaala oo waxgarad ah oona si yeelyeelen way muuqatay in uu qarax ka soo socdo kanoo kala ah wakti walba marka la eego duruufaha ay ku jireen ee muddadii hadda dhawl iyo tobanka sanno ahayd hadday noqoto xag amni hadday noqoto xag siyaasadeed iyo wax wada lahaansho degaamada waxaa ku dhacay saddex dil marka laga yimaado siyaasad iyo saami qaybsi iyo wax wada lahaansho cadmowdayada in dhan layska dhigay laakiin waxaa ku dhacay saddex dil oo kala duwan dilka kowaad wuxuu ahaa kii cal shaale dad شعبه أو اهلا أو وداقه أو عوسي علب ووداقه والشقاقيره برعاكوس حفصا عيد حمرتي إن عيدا كي و لبادي دنعديل على صفتي هل كان وكرد شيء ديل فربدا أقول نتقول نفواي أمد جارس على صدح إن كده وناي كده وعمن ديل كل لباد وحويان ديل أي حكومتي دي كلا دمبي وبحيان dilaalka ay geystaan dadan haybtooda la garanayn oo lagu beegsanayay haldoorka gobolka sool ayna ku naf waayaan inka badan boqol una dambeeyey cabdilfataax hadraawi sangub ilaaha naxariistii jannaha ka waraabiye dilka saddexaad waxa weeyaan dilaal ka dhalanayey banaanbaxayo ay dhalinyara ku cabirayaan dareenkooda addeyankii sanea u dambeeyey dadkaasoo iyana boqol kor u dhaafaya hadii la xisaabiyo o laisu geeyo dilalkaasoo ugu fool xumaa uguna cuslaa uguna xanuun badnaa kii hadda wiigagiina dhaafay ka dhacay magaalada laascaanood oo dhallinyaro ka bannaan baxayey dilkaas aan haybtiisa la garanayn sida ay xukuumaddu had iyo jaray tidhaahdo oo ka xumaa oo ka murugaysnaa oo waxa ugu weynay geysanayaan uu ahaa inay dhagax tuur tuuraan in loogu jawaabay xabad si badheed ah muuqaaladii ka soo baxayey magaalada anugu xilligaa kenyan marayay cid kastoo daawatay runtii way argagax gelisay lama waayan si kaloo loo maareeyo laakiin dad shacaban hubaysnayn in lala dhaco qoryaha gawaarida saaran dadka diyaaradaha oo si badreera loo joogto waddooyinka lagu joogto oo masaajidda hortooda lagu joogto oo qaar guryahooda xabaduhu ugu tageen labaatan in gaaras ama ka badan ay ku dhimatay in ka badan ay ku dhaawacantay oo dhaawaci ay hadda la eldaran yihiin cusbitaalada arintaasi waa arin bahalnimo ah waa arin axmaqnimo ah waana arin arxandaro ah